سودو قدومي عن توبو مناسبة دا حلقة قل مذكوب كأيكو قدومي عن بجوجنا مدح تويدي مدح ويني بكوب كبحينا يدب عن تاجر وين قل مذكوب أحد كورن ترين كاجا نو هذا أو فرح سنة هاي هنا نعاو قب جوجو هذا مش لو قدوم سينا يا أهم مدح تويدي قرنك تاوح موجودنا سأهمية دي مهمة دي أولى ده هاي دولة جودهان قرهان مدح وينها استحقل كبلشة سبورتس كا دلير القيبي هذا كل دول marka maanta in la maamuso oo meesha ugu sareysan lagu maamuso aqalkii looga arimay dalka aniga aan goobjoog waa ku faraxsanahay een guud ahaan nade galmudug inay guuleystay ina si gaar ah ugu faraxsanahay inkastoo finalka aan jeclaa banaadir iyo galmudug inay isku yimaadaan laakiin timki fiicnaa guuleystay labadooda ayaa taageer leed markaa isku imaan lahayn finalka isku imaan lahayn labadooda ciyaar qurux badan horta dhici lahayd cidaan taageeray muhiim ahaan lahayn laakiin ciyaar waxaan daawan lahayn ajeeba inkastoo sabab finalka ciyaar qurux badan aan soo daawanay labadoodana de waa aniga galbaana la yiraahdaa galmudug iyo banaadir labadoodana isku wati mid ka mid ah de qaadana waa wax laana ma noqon alxamdulillah dadku waxay dhayn laakiin cantoba siigaalana waa ku dhashay galmudugna waa taageeray waa muxuu ahaa haddii ma ogtahay mar haddii xaafadii iyo gurigii iyo hooyo iyo waalid iyo cid walba laga taageersan yahay galmudug waa ku qasban tahay awoowayaal iyo ayeeyaal iyo cid walba marka inaad taageero u muujiso ayada lafteeda waa ku qasban tahay marka ugu dambeyn koobka intii uu socday waxyaabaha uu muujiyey marka isdhexgalka bulshada iyo dowladnimada iyo sawir caankee ah aniga horta wax walba waxa iga muhiimsan cidda guuleysatay dhalinyarada soomaaliyeed cid walba guuleysatay waa muhiim laakiin cidda sida saxda u guuleysatay waa magaalada muqdisho iyo dad ku nool magaalada muqdisho oo xilli galabgaaba ama xilliga 8 saac bacdalqadal ugu kala hoyaado dhalinyaro kubad cad xaafadaha inta ku cayaar aan dhaafsiisnayn moraalkood aada u hooseeyo dagaallo sokeeye iyo burbur baaxadle magaalo intaas ku soo dhex jirtay in maanta waxyaabaha laga hadlayo ay tahay xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay in adoo kubad inta xaafad ka taga xaafad kale usoo socda gaariga aad la socoto inta la xabadeeyo dhibaato wadadaas ay ka dhacdo laakiin maanta waxyaabaha dadka qaar hadda negative u arkaya aniga positive u arkaya in la yiraa maanta kale laga dacwoodo suntu indhaha ka ilmaysaysa indhahana looga buufiyey waxaasoo dhan waxay muujinaysaa muxuu ahaa meesha laga yimid iyo meesha loo socdo 7-8 kun dhalinyaro inta meel yimaadaan si nabad ciyaar u daawadaan qurux badan image ka duwan imajka lagu yaqaan magaalada muqdisho inay bixiso taasaa waxay muujinaysaa guusha saxda ah cidda guuleysatana ahayd dhalinyarada soomaaliyeed iyo cid walbo nabadda jecel iyo cid walbo horumarka iyo quruxda la jecel caasimada muqdisho